sidee ayaad xasuustaada kor ugu qaadi kartaa? Xasuusta ama memory-gu waa awoodda uu qofku ku soo celin karo waxa uu bartay. Barashada iyo xasuustuna waa laba isku dhalan. Waxba ma baran kartid haddii aad awood u lahayn inaad soo celiso ama aad xasuusato waxaad baratay. Xasuustu waa sida muruqa, hadba sida aad u jimciso. sidee ayaad kor ugu qaadi kartaa xasuustaada? awood intee leeg ayay maskaxdu u leedahay inay xasuusato macluumaad hore? halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa ama kuugu soo tabin doonaa qodobada ugu muhiimsan ee loo aaneeyo inay kor u qaadi karaan awoodda maskaxda qofka. 1. horumarinta caafimaadkaaga. caafimaadkaaga nololeed waxa uu ka caawinayaa caafimaadkaaga maskaxeed, waxaanu ku dhiirinayaa inay korto maskaxdu. 2. cunidda cunto sax ah. cuntada aad cunaysaa iyadu kuma cunto. cuntada aad cunaysaa waa mid ka qayb qaadata xasuustaada. sidoo kale waxa ay kor u qaadaa qulqulka dhiigga maskaxda maraya, waxaana ay ka hortagtaa dhaawacyada soo gaaraya unugyada maskaxda. sidoo kale waxaa loo baahan yahay cabidda biyo badan. kaliya ma saamayso xasuustaada cuntada aad cunayso, waxaa kaloo loo baahan yahay oo saameeya waxaad cabto. 3. jimicsiga jirka. jimicsiga jirku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka jireed iyo midka maskaxeed. xaqiiqdii jimicsiga jirku waa kan ugu mudan ee ku ilaaliya qaab maskaxeedkaaga misana kor u qaada qaabka fikirkaaga. sidoo kale waxaa jira jimicsiyo badan oo la xiriira jirka. socodka ayaana ka mid ah, waxaana socodka loo sababeeyaa mar walba ama sabab looga dhigaa inuu kor u qaado fikirka qofka. 4. ka shaqaysiinta maskaxda mar walba oo aad shaqada ku badisid waxaa kordha millions oo neural pathways ah, waxayna taasi ka caawinaysaa sidii aad ku heli lahayd warbixin degdeg ah. sidoo kale maskaxda oo lagu leeliyo inay la qabsato waxay 10 daqiiqo ka hor aragtay ama ay maqashay in ay soo celin karto adiga oo aan si mug lagu eegin. sidoo kale waxaa aad loogu boorinayaa ama lagula talinayaa ciyaaritaanka mar walba geemamka la xiriira waxbaaritaanka iyo xifdinta. 5. kor u qaadidda hal-abuurkaaga iyo horay u socodsiintiisa. 6. barashada luuqad cusub. qofka marka uu barto luuqad labaad, maskaxdiisa waxaa kusoo kordha qaabo badan, waxayna horumariyaan maskaxda hadalkeeda dhexe ee speech centrals of brain. la iskuma raacsana waxaa xasuusta kor u qaadaya, balse qodobada aan kuu soo sheegay waa kuwooda ugu muhiimsan. fadlan daawada haddii muuqaalkan uu soo gaaray like dheh, sidoo kalena asxaabtaada kala gaarsii oo share ama copy link dheh. sidoo kale asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan youtube-keena walaalka show. mahadsanidin.